kulankan wada tashiga ee lagu arinsanayo sida lagu diyaar garoobi lahaa soo dhaweynta qaxootiga isugu jira Soomaalida iyo Yemeniyiinta ee ka soo cararaya codada kaaloosa wadanka Yaban ee soo gaaraya qayb ka mid ah Soomaaliya isla markaana lagu soo dhaweynayo dadaalada dawladda Soomaaliya ugu jirto sidii ay dib ugu soo celin lahayd dalka qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Yemen wasiir ku xigeenka beeraha kumada Soomaaliya Cabdiciis Saalax Armaan ayaa kulanka soo qaban qaabiyay waxaana ka qayb galay wasiir ku xigeenada wasaaradaha kalluumeysiga iyo qaraadka badda boosada iyo isgaarsiinta wasiiru dawladda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska odayaal dhaqameedyo haween iyo dhalinyaro kuwaas oo dhamaantood ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka haysta qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Yemen Nabadon Said Hassan Ahmed iyo Ugaas Saalax Abdalla ayaa ka jeediyay kulanka hadal qiiro leh oo ay kaga hadlayeen dhibaatada dagaalada ka socda wadanka aynu dariska nahay Yemen nabar nagu taagan ah ee walaalaheen Yemen maanta problemka haysta ee maxaa wahay dilka iyo buriyaha la duminayo runtii waxa waay wax lagu farxamaahin waa wax aad u foolxun ee dagaalada Yemen ka dhacay saameenta ay ku yeelatay waxa la yiraahdaa dadka Soomaaliyeed ee marka waxaan leenahay awalan waxay u baahan yihiin ilaahay ka sokow waxay u baahan yihiin daryeel waxay u baahan yihiin diyaar garow waxay u baahan yihiin qolba waxay karto inay qabato xildhibaan Ibrahim Saalax Dayfullah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa ka dalbaday dawladda federaalka Soomaaliya inay abaabusho gurmad degdeg ah oo ay u sameeyneyso walaalaha reer Yemen ee dhibaatooyinka ay ku haysto dalkooda in sida ugu dhaqsaha badan dawladda Soomaaliyeed ay u abaabusho maraakiib dad Ilaahay dhaqay baynu nahay xaq xoolo iyo xaq wax ziraacada beeraba runtii aan ku hormarsanahay laba markaba oo ma soo handirno runtii soo badbaad waxay u noqonaysaa Yemen badbaad waxa dirta mar Soomaaliya u dirtay Suudaan moosay u dirtay laba diyaarad oo neema garanay xisaab wuxuu noqday taariikh runtii Suudaaniga qof dadka Suudaaniinta ay loobi la yihiin wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiciis Saalax Armaan ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay wado qorshe loogu gurmanayo Soomaalida ku nool wadanka Yemen waa la soconaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arintaas markii shirki ugu dambeeyay uu ka qayb galay oo Sharma Sheekh ahaa Ban Ki-moon Prime Ministerka waxaan ballansanahay guddi in maalinta Axad la iskaga yimaado arintaas Yemen iyo dagaalada ka socdo marka insha Allah ta'ala in dawladda ay arintaas wax ka qabato oo meediyaha hatta Soomaalida waxaan codsanaynaa in arinta Yemen ka socoto xasaasi ah oo dadka ay ku dhamaanaan inay isha ku hayso wasiiru dawladda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekoos ayaa dawladda federaalka Soomaaliya kaga mahadceliyay sida ay uga go'an tahay in dadka Soomaalida dib ugu soo celiso dalkooda hooyo waxaan aad ugu mahadnaynaa doorka ay dawladda federaalka ka qayb qaadatay in qaxootigii la soo celiyo dalkooda hooyo lagu soo celiyo ka soo degan Jabuuti waa dalkooda ka soo degan Soomaaliland ka soo degan Puntland dalkii hooyo ay ku soo noqonayaan gacantii aan ka geysan leen dhinac siyaasadeed ee dhinac dhaqaale ee dhinac taakuleen kulli waa noo laga baahan yahay intii xamar u soo gudbi kartana ama kisbaab soo gudbi kartaa inuu soo gudbi doonaan dalka Yemen waxa uu ka mid yahay dalalkii marti galiyay boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah muddadii colaadu ay ka jirtay dalkeena haddo ay colaadi ka jirtay dalka Yemen ayay dad badan oo isugu jira Soomaali Yemeniyiin u soo qaxayaan gudaha wadanka Soomaaliya Nasra Bashir Cali TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho